iyo meesha oo xogaa diirran hadalladii aan ugu soo talagalay waa soo harfajaraya haddii alla yidhaahdo. Marka ugu horreysa, Marya Fawziya ayaa magaca xisbiyada ku hadashay hambalyadii ay soo gudbisay aan la qabaa, iyo guddoomiyihii xisbiga elays isagana sidoo kale xildhibaankeenii guddoomiye. Intaa kadib dhinacayga ayaan usoo gudbinayaa hambalyo buuxda xisbiga himilo qaran oo muddo dheer la sugay in oo maanta la soo gaaray. Waa xisbi maanta maalin kale oo taariikhda siyaasadda Soomaalida meelba qormiisa waaya, gaar ahaan dimuqraadiyeynta dalkan. Taariikhdaas ayay qormaysaa maanta daahfurka xisbiga himilo qaran, xisbi dadka haya hoggaanka u ah waaye aragnimo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda leh, oo aanay aad ugu hanweynahay inay wax weyn ku soo kordhin doonaan saaxada siyaasadda cusub ee Soomaaliya. Marka hambalyaan leeyahay gudahan. Intaa kadib, madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xisbiga, iyo saaxiibkay Jawaari guddoomiyihii hore golaha shacabka Soomaaliyeed intaba, iyo maxaan ku dhahnaa guddoomiye ku-xigeenkiisii Mudane Jeylaani, xildhibaanada ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina hore Marya Fawziya, dhammaan waxaan idin leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhimadda dhismaha iyo hanaqaadka xisbiyada ay leeyihiin Mudane Jawaari oo khabiir ku ah ayaa ka hadlay, laakiin hal qodob oo isaga uu ka dhawaajiyaan rabaa inaan ku noqdo oo aan sii xoojiyo. Fahamka dadkeenna meelo badan, maadaama dhaqanka xisbiyada iyo xisbiyada badan ay nagu cusub yihiin, oo Mudane Jawaari soo uga hadlay 1969 ilaa 1979, konton sano ayaa u dhexaysa. Meeqa qofood oo konton sano ka hor ama codaysay ama xisbi soo hogaamisay ama xisbi ka mid noqotay oo qof firfircoon, xubin firfircoon ka ahayd ayaa meeshaan fadhida? Way fadhiyaan, cimrigooda Allah raajiyo, laakiin ma tiro badna. Dadka inta fadhiya badankoodu waxay u badan yihiin dad aan waayo aragnimo badan xisbiyada u lahayn. Marka in xoogaama marka qaarkood waa mucaarad iyo waa qarandus iyo waa kan iyo la yidhaahdo, muxuu ahaay, waa suurtagal dadka qaarkiisna ay ku qancaan. Fahm yarida dhinaca ka jirta awgeed, laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego calaamada waxay ku bukootay laguma daaweeyaan dalkan talada oo hal gacan ku urursan, gacan bir ah, dowlad adag, hogaamiye adag, aasoo aragnay 30 sano ayaan la tacaalu haynaa wixii aan ka dhaxalnay Soomaaliya. waxay xurriyad qaadatay 1960 ilaa 1990, 1990 ilaa 2020, hadda horteena waa 30 sano kale. 30 sano waxaan la tacaalu haynaa 30 sano ka horreysa qaybo ka mid ah wixii aan la soo kulannay iyo wixii na galay. Marka waa sidaas dadka Soomaaliyeed yaan lagu qalbin, xiisana looma qabi karo. Xaqiiqada waayo hogaamiye xoog badan iyo gacan bir ah iyo maxaan ku yidhahdaa magaciisa dalkan maslaxad uma aha, adduunyadana cid kusoo waartay ama kusoo horumartay ma jirto. Waxaan u baahannahay sharci xoog badan, waxaan u baahannahay hay-ado dowladeed oo xoog badan, waxaan u baahannahay dowlad raalli laga yahay oo dadku ay ku kalsoon yihiin oo ay u arkaan dowladdii iyaga matalaysay oo danahooda ka shaqaynaysay, wanaaggooda dhibaatadana ka hor istaagaysay. Waxaan u baahannahay waa middaas. Marka waa inaan lagu qadarin. Intaa kadib, qofka muwaadinka ah dal kasta ha joogo, 3 waxyaabood ayuu muwaadinku xuquuquu leeyahay, muwaadinku mas-uuliyaduu leeyahay, muwaadinku awoodu leeyahay.
حقوق ولي هاي دولة دولية هاي يبدل كيسة مسؤولية صار دولة كيسة مسؤولية صار تاي إيران تيجا بل كيسة مسؤولية صار تاي إيران كيسة أول ولي هاي أو أول ولي هاي بل يبدل كأي أو دور ك شرعك كهبون هدان كهبون مسؤول كهبون كان كهبون إلى الجيل أول ولي هاي واحد سبحنا وحيانا محاصر فقصنا لما يبدأ أبوه الرئيسو هدي حقوق ذا اللواي مسؤولية الواد كسارة مجرد أول من ملاها وها أصل كان مكا وحقوق ذا حقوق ذا سو قفك الواد كاي سو مالي ذا المسلم كاميرا لبح حقوق أو إزدبت عليه مدوى مدي إلهي سير عالم كأي أمد بني آدم كنا مولود هذا ولقد كرمنا بني آدم يكتب هذا مدى كلنا الدستور كأي قوانين تلقيه الشيء إلا أقبلي أي أرسين هاي وحيا ربنا يبقى مبلا أو بري إلهان بلك كجراهي وحي دمع مرسلين الله رأس أهرموت أي حقوق عن شيء حقوق ده دي لوائنا وحكا لوائنا وينها دستورك هم الجارك جمهورية فدرالك الصومالي وقوقر يا مواجهينتو إذا يحق ليهين إذا يسوي ماذا سيدعان وكره ونسيق يا حيا ونبي حلمية إذا يسوي ماذا إذا يفتح إلا سيدعان ومباهما أنا لا أقول عن واسو إيماني ناي واشير ناي إذا يرادان حتى ومباهما طبعا مسؤولية الناس عقب على سعي تاي فتنة إن على قتلهم فسهاد إن على قتلهم إمام إن على قتلهم ما تقول تاسنة بدين الإسلام وحنيف كأيام النفر السبب إن على قتلهم مركبة الصومالية حقوق بين الناس عسك صوب بالعربة هذا عن حقوق العالية عدلة إنت فهمت عن إراشة منا لغو إلى الماي هدي هل مر إن بيجو حد بقى أقولاتنا ولي جايا اللي بيجو حد جا بك سومالي كل سلال بقول إن إحنا سلال كي أي أقولات إن بيجو حد بقى مركي اللي يريد دستور كوالا الله على برلمان كوالا كلا برعيد والوالا هي أقبلين صد السنة أي حد بيجو كاسكون وراي مركي دنبه هداني نظام الترتيب إلى مركز حقوق دعي لهايين أو أول دعي لهايين بحسدان مول ديدي في النبي كتنا لطيها دانو وعنيد عن ولم التعالي نفتك سومالية سنة بطأة أو وناكسا أو نظام سن أو فوضو إلى طيلة فوضو إلى دلحتور يعرات لإهدار عن أهين مال إكسا محنتا الملا قفك بن آدم كا نوابن كا سومالي دا مسلم كا يجيس إلا الضاغية مال إكسا محنتا الملا مالك أنه إسكي إلا عليه من عنفي عراك وراء أسو عربي محمد الله حتى أن لنا إلا ننكب قبني أو أن أستاني عربا وحير كلا إلا نكبره أرماع السياسة دا بلك ما انتك تعلم بيبه بلك ما علينا يهشيين وحكو يهشيين بل فدرالة إلى المقضى بروفت الفدرال لماذا كانت إساقا هدل مينا وعبرانينا دستور كيسا فدرالة حكم كيسا فدرالة بين المنين إساق فدرالة مراحبا إيه مسؤولين تدلك الجوتة ياجب وحكا ساري هاي إلي سيها جاجيان إلي الحيان وحي كتب من إلي كود درالة وحي إجير إلي سيح الجيان إلا كويشن غيره وسؤال جديد فما فدرالك مفعلا إيا فدرال ماهي يمكنه صومالي وقبع عنتا إلي دب انت أسلوك مالي إياه هذا نسكر عليه بعد ما فدرالك يجب من مرمو لكن قف جارة إيا كوح جارة إيا الدجان جارة أو حق إلا إلي إلا إلا محواه أنه يجب من مجلت الآن الشلي ليش اللي بسو أقبلي دك صومالي كل إيا انت متريسي وحبيك الجودي أرنت أسمرك دولة من غير أساس كتهاي وحوله إلا إرالي أي أبي أكون أنتها ما أنت دولة بين الدحين هي دولة في فدرال كأهيدي حالة دولة ليش إمرأة سوى عبرنا هنا دولة بين الدحين بحديدة لبدي أقل إشر الدجنتة بحديدة وعكجر وفهمنا وحد مسؤولية حيك سارة هاي دولة دي.
مسؤوليه waxay ka saaran tahay dadka xilka loo doortay kuwa loo magacaabay mas-uuliyad kama saarno kuwa loo doortay ee xildhibaan leh ee golihiisa leh ee madaxweyne leh ee madaxweyne dowlad goboleed leh ee baarlamaan dowlad goboleed leh ee dadka soomaaliyeed inay wakiil ka noqdaan oo danahooda wanaagsan ay wakiilka uga noqdaan u doorteen ayaa mas-uulka dabcan mas-uuliyaddaas waa loo sii kala sasareeyaa oo waa loo sii kala hormuudsanyahay maanta waxaan u baahan nahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay wada shaqeeyaan maslaxadda dalka ka shaqeeyaan waxaan u baahannahay labadeedna bood ee sharci dejin inay wada shaqeeyaan si shuruucda dalkan uu u baahan yahay oo muhiimka ah loo helo laakiin in sharci la baasgarin maayo oo hal gola hadduu ka soo gudbo golaha kale uu soo celiyo oo la waa run waxyaabo badan oo mugdi ku jira iyo madmadow way jiraan li-anna dhismihii dowladnimada ayaan weli ku soconaay wax walba nooma dhammaystirna waa run labada aqal inay waxyaabo qaarkood aanay u kala caddeen laakiin waxaas oo dhan oo jira haddii ay tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo labada aqalka hal wax oo daawo u ahaa jira halka wax oo daawada waa wax waayo inta lays qadariyo lays ixtiraamo qof walba qofka kale waxa uu ka mudan yahay iyo walaalo uu yidhaahdo la isla fadhiisto mushkiladaana nahortaa lasay yeelnaa la yidhahdo qof keligii xalli kara male qola keligii xalli karta male walaalka soomaaliyee darajo kastoo leeyahay inaad intaad u yeelta aad fadhiisato walaalo say wax yeelna aad tagid karaamaakaaga kordhaysa ee karaama dhac kuuma aha anigu waa sarreeyaa kan iga hooseysan ula fadhiisanaa iyo anigu maxuu ahay maqaamkaanse lakan maqaamna malihid waxbana malihid inta wax kaa baaba'san yihiin marka waxaan leeyahay madaxda dowladdeenna ku dhiirigelinaynaa ku bogaadinaynaa in ay ra'yiga hadda wax ku socdaan wax laga bedelo saaxada siyaasadda ee dalka in la furo talada siyaasadda ee dalka in la furo dowladduna ay hogaamiso si fowdo ah inay ku furanto oo meelaha laga qeyqeylaa waxba taramayso dowladdu waa inay ogolaataa raalli ka noqotaa fududaysaa dhiirigelisaa ilaalisaa siyaasiyiintu marka ay hadlayaan dadka waa mucaarad iyo waa qaradumis iyo waa kan iyo waa mucaarad iyo waa qaradumis yaa lagu dhehay gurigaaga iska gal qofna ma dhahayo dadku waa hadlayaan waa isu tegayaan sida ugu habboonaybay isugu tegi lahaayeen haddii laga hor istaago xataa si aan habboonaynay isugu tegayaan marka marna inay isu tagaan lama celi karo dowladda federaalka ah aan ku dhiirigelinaynaa iyo hoggaankeeda saaxada siyaasadda in la furo annaguna diyaaraan unahay inaan ku taageerno wax kasta oo qaanuunka waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo dowladdu ay waddo waxaan diyaar u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo dastuurka dhinac marsan qaanuunka dhinac marsanna inaan unahay iskuma darno xaajada haddaan dastuurka waxa ka soo horjeeda maya aan dhaho qaran dumis ma ahi dowlad diid ma ahi dowlad dhise iyo qaran dhisan ah laanna dastuurkaas in laga dhaqmaa rabaa aad iyo aad inuu u kala cadyahaan rabaa warkaas dadka soomaaliyeedna marna aan lagu muxuu ahay kadsuunin laguna kiidinin dalkan inay horu maraan rabnaa dhaqan suuban inuu samaysmaan rabnaa ilaa iyo hadda sida guddoomiyihii jawaar halkan uga sheegay dhaqan soo socday waa suubanaan waa la yaqiinay waxa dhacaya waqtiga ay dhacayaan iyo jawaabta hadday soo baxdo sida ay noqonayso waa la tartamayaa siyaasadaa lagu tartamayaa dadka soomaaliyeedaa wax dooranaya qofkay doortaanna waa loo hambalyeynayaa qofkay dooran waayaanna asoo raalli ah uridaa ka baxaa saasay soo ahaan jirtay sida ugu fiican waana waana inay saas ahaato wax intaas ka hooseeya oo ka liita maniyadee suurtagal ma aha dowladnima waa dhaqan waa xurmo waa ilaalin waa inaan ilaalinaa qof aan bannaankaas intuu istaago aan buuqi karin oo walaxanta fidna in laga taliyo sideedab waa sahlanta nabad iyo horusocod iyo dowladnimada in laga taliyo waa midda culus oo mamarka qaarkood dadku aanan wada qaadan karin
horayaan muusuu tijaabiyey waana wada qaatay waa lagu aflaxay. madaxweyne sheekh shariifaa inta fadhiyo markii ugu horreysay oo dalka soomaaliya gudihiisa laysku doorto 22 sano kadib suurtagelin asoo madaxweyne ah waa la isdoortay anaa la idoortay asoo taagan gacanta ugu qabtay waxuu dhahay madaxweynaha jamhuuriyadda waa kana maanta wixii ka dambeeya 4 sanaa kasoo wareegay taysigii oo kalaa loo tartamay qaabka loo tartamayay sida loo tartamay qabanqaabada socotay dhaqamada qaarkood raallika maanaan ahayn laakiin haddana inaan diidnaa wax walba kasii xumeed ama kasii foolxumeed waan ku qancnay waan aqbalnay wixii ka soo baxay oo doorashada ahayd oo tilmaamayay rabitaanka dadkaan yeelnay aniga iyo madaxweynihii ugu horreeyay madaxweyne sheekh shariif madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo gacmahaan ka qabanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maanta wixii ka dambeeya waa kanan dhahay raalliyaan ka ahayn xumaan naguma jirin xiqdii xaasidnima nagumaji waxba uma jirin maalintaas haddaan doodka geli weynay doorashada ay taagnayd oo 12 su-aalood naga keeni karay maanta sabab aan hoggaankiisa iyo madaxweynenimadiisa aan raalli uga sii ahaan weyna ma jirto laakiin waxaan rabnaa wada toosan aan ballan qaadnay aniga ballan qaaday madaxweynaha sheekh shariif sheekh axmed namagaciisa anaaba ku hadlayo la-anna horay u ballan qaaday dowladda wax kasta oo dastuurka waafaqsan oo qaanuunka waafaqsan oo dhaqanka suurban waafaqsan waa ku taageersanna waana ku garab istaagayna ciddii ku dhinac marsanna waxaan leenahay dhaaf dhaqanka suurban waxaan ka wadaa wixii dastuurka aanu noo tilmaamayn oo ina dastuurkeenu waaqabno heerar hore oo jira aanay noo tilmaamaynin dhaqanka suurban waa inaan intaa isku nimaado san waxyeelna aan dhahno sidaasa sidaas aan yeelno taladaas wanaagsan qofna darajadii uu haysto hoos uga soo dhimanayso qofna haybaddii uu lahay hoos u dhimanayso bal koray u qaadaysaa koray u qaaday sharaf iyo karaamo iyo haybadaa uga ziyaada carabaa warkaygii waa soo gaagaabiyey inaan maxaan ku rahay intaan kusoo koobo mar kale waxaan aad iyo aad si qalbi iyo niyadsanaana usoo dhaweynayaa xisbiga himla qaran ee maanta halkaa nagu dhaafay rajo badan ayaan ka qabnaa xisbigu in uu ra'yi cusub iyo talo cusub oo wanaagsan oo dowladnimada wax tarta oo dadka ah xisaabtaha faraha badan nafsadooda isu soo dhawayntooda iyo isu keenistooda wax ku biirisa inuu la imaan doono xisbiga himla qaranaan rajaynayna dadka hoggaanka u ah iyo xubnaha ka muuqda dad maskax furan ra'yi furanaan ku maqaanaa aad iyo aad ayaan ugu hanweynahay waa rajaynaynaa guulaysta ayaan leenahay annaguna diyaaran inahay waa idi garab taaganahay sida uu mandaatin hadalkiisa ka mid ah guddoomiye jawaari hadafka iyo goolka loo socdo laguma kala duwan see lagu gaarayaa waa laga yaabaa in lagu kala laaysto oo lagu kala duwanaan laakiin dalkaani degan dowladnimo degan leh dadkiisu ay raalli ka yihiin haybaddii iyo sharaftii adduna ay soo noqotay waa wiigsiga ugu dambeeya oo xisbiyada oo dhan iyo qof kastoo soomaaliya ah uu wiigsanay hal qodob oo aan wixii aan darfagooyo iga raacayaan rabaa inaan ku noqdo qodobkaas waxa waaye gobolka banaadir magaalada muqdisho gobolka banaadir sidii hadaata wiilkayga uga dhawaajiyey intuu ka dhawaajiyo dhan uu mudan yahay gobolka banaadir waa midka maanta haya oo ay ku jirto dowladda federaalka a daraaddiis waa gobolkee gobolka kale ee dowladdan ummadda soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa dacmiya waa gobolkee gobolka kale ee wax la taaban karo dowladdan kusoo kordhiyo gobol waa gobolka banaadir taas macnaheedu ma aha xuquuqdii gobolka banaadir inay waa laga yaabaa walaalaha qaarkood ina su-aal shalay markaad joogteen talada maxay war wuxuu maalin ma wada dhismaan shalay waxbaan qabanay waxna waa qabyayne waana taan ummadda u sheegna waxbaa qabyo naga ah waxbaa qabyo naga ah waa taan beri aan ummadda u sheegnay qabyadii inaan dhammaystirna aan rabno gobolka banaadir ugu horreeyo koolka ah maanta marka waa noolnahay weli waa u taagannahay waa u hadlaynaa dadka gobolka banaadir matalaad siyaasadeed ayay xaq u leeyihiin
waana in ay helaan. Ilaahay idinkiisu waana helayaan, annaguna waxaan garab taagannahay in la u taagannahayna in la helo xuquuqdaas gobolka banaadir iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay in inay koobna. Runtii maanta aan loo nisbayn karin ee qabiil gaara loo nisbayn karin, waa lagu kala badan yahay iyo waa la dhihi karaa, laakiin magaaladan magaalo Soomaaliyeed waa, caasimada jamhuuriyadda waa. Laakiin in ka badan 2-3 million ku dhawaad dad ku degan inay xuquuq matalaad yeelan waayaan yaanay gaarsiinin sheekadii hadda ka hor marayda ka dhacday oo ahayday haddaanay matalaadi jirin cashuur ma jirto, yaanay gaarsiinin meeshaas. Ilaahay hadda ayagoo matalaad la ay cashuurta na siiyaan, waana ku dhaqannaa mushaaraadka xanqannaa ka mid ah, amniga waxa lagu sugaa ka mid ah, waxa dowladnimada ay ku kala socotaa ka mid ah. Weli ma dhihin haddaanay matalaadi jirin cashuur ma jirta nama dhihin, laakiin siyaasiyiinta haddaan nahay oo dowladda iyo hoggaanka dowladdu ay noogu horreeyaan, yaynaan gaarsiinin dadka banaadir meeshaas, weli ma ayan gaarin.